بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله تعالى وحنكب الله بين آيات السلاسة هي أثر لا آيات بغلية طبا وسورة النحل آيات هو رئيس بيس وحي أحد ولو شاء الله الله دودون لجعلكم وحينكي له أمة واحدة ولكن يدل الله وحوها الليياه oo shaydaan lagu diraamay shaaw qofu doono way hadii uu hanuun yahay shaaw qofu doono wala tusaluna wal idin waydiin amma kay kuntum adayna tacbaluna kum aamun sala wala tattakhiduha kayelanina aymanukum daartin aad dadka u dhaaranaysaan dakhalan khiyano iyo khadii'u baynakum dhaxdina wa hadat saayeshan fatadilla aysin birrahato qaddamun gumudi ba'da subuta intay sugnay kadib intay sugnay kadib وتذوق السوء حمان وضدمين إنسان آخرية أدوم بعد بسبب ما شيء سببت سددتم كهر جوكستين ضدك عن سبيل الله إلهي وددت كهر جوكستين ولكم وحيدين سبنا ذي عذاب العذاب عظيم ونوين دارت دخلا ودارت أن صوم الرئيوم مركض عدو دارا إنسان وصدار سنة إنسان خيانها أقد شهدين بالمثل مركض قولتا نور دارتان قولك لو كي يرحوك بدا مركض ركتان haku beerina ee dhaarta sidayta u fuliyay haddii sida yeeli waydan gumad baasan birrahan waxa gumada lagu tago gumad meel socoto oo sugan oo lagu taagan yahay oo simbirrahato dhinac loo leexdo waxa lagu shabaahaya qofku xaqi isagoo ku taagna markuu dhinac uga leexdo waa gumad simbirrahati weyn aqabna waa dad dhamaynaysan aakhiri adduunka jeedinta dadka ka hor joogsateen filmada dadka muslimiinta ah yaa intay dhaartaan bay hadana ka bixin inta muslimku sidan u leeyahay macna diinta ku faalibay dhig wakoor joogsadeen dadka bari waxaan xusuusnahay dhagax buur yaa wiil kristaan yaa shahaadada loo qabtay tawxiidka loo qabtay marka wuxuu yiri jawaabti bay ka xumeeyeen dhalinyaro wuxuu arkay islaam sheeganayde Soomaali oo khabrigooda iska cabiyo waxba sameeyin nimankan waa maxay buur waa muslim bali waa muslim leeyla ma ahayn tayid oo kale maxaan kaga soo biiray wiil halkiisa uu ku noqday marka dadka islaamka markii la arko iyagoon sharciga ku dhaqmaynin dadkii way kor joogsanayeen dadkii soo gali lahaa iyay kor joogsanayeen wala tattakhiduha kayelanina aymanakum daarihiina dakhalan khiyano iyo khadiicu oo baynakum idinka dhexdiina isku khiyaanaysaan oo intaad nin u dhaarato hadana aad uga bixi oo fatazilla aysin birrahato qaddamun gumudi ba'da subuta inta sugnayd kadib waxaa lagu shabihi gumadin birrahata iyadoo markii hore taagnay xaq qofka ka leexday baadilka u leexda oo wadaadu qosoo ah xumaan aad dhamisaan ciqaab aakhiri adduun bay sababi ma shay sababti saddatum aad koor joogsateen dadka aan sabiilillaah alla wadadis walakum muhaydi sugnaadi cadaab cadaab cadiim oo weyn wala tashtaruha ku gadanina bi aadillaahi ilaahi ballankiisi samanan saman qaliilan oo yar samanta waxaa la yiraahdaa ninka mushtarkii sheegu wax ku iibsadaa taman leeyda ama lacagada ma u doonaade samanan lacag qaliilan oo yar inama indallahi waxa alla agtiisa ya khayru lakum idinka khayr badan oo khiyaanadan aad ku waayisaan in kuntu badatiin taclamuna kuwa ogaadaatiina wax garanay ballanta aad magac ilaahay ku gasheen wax yaroo lacag haasiisanina ruux baad la ballanteen oo ballan baad gasheen xogii laaluusha lagu siiyay waad uga baxday aad qolada maxkamada ballan baa lala galay maxkamaddu dadkay ballan la galay inay cadli ku xukumayaan laalu fiir isu haday qaataa way ka bixin tama yar bay siisteen waa maxkamaddu oo dhan waa sida waay waxa allaatiisa ka khayr badan waxana hada qaadanaysaan samanta yar waxa allaatiisa idin ka khayr badan walaa tasaruha ku gadanina bi ahdillaahi alla ballantiisa yaani magac ilaahi ballantaad ku gasheen samana la aqaliilan oo yar hada yaani tira aan bo uma yare markii loo eego dhibaatada ay dhalinayso yey wax yar noqon inama indallahi alla wax agtiisa huwa waxaasa khayru khayr badan lakum idin khayr badan waxan laalu sheed qaadanaysaan balad wax alla agtiisa yaala yadi ka khayr badan kuntum ta'lamuna hada ogtihiin maxay yeleen ma indakum wax agtiin yanfadu dhamaan uma indallahi alla wax agtiisa baaqin joogto weeye wala najiyanna wa abal marinayna alladina kuwa sabaru sabray oo dhibaatada ku sabray oo xaqqa ku sabray ajrahum ajrigoodi yaa ku abaalmada bi ahsani ma shayka ugu wanaagsan kaanu ahay yacmaluna kuwa amal falah ahdiga alla samanha ku gadanina maxaa yeelay
waxa yar idin ku haystaan wax dhamaan in yar buu ku dhamaan waxa Alla idin haye ee khayrkiina waa baaqi oo adduunka ku dhisa waxa Alla idin hayo ee xalaashi waa khayr aakhirana kaba sii daran dadka sabray ee adkaystay ee dhibaatada haysta ku sabray barwaaqada ku sabray oo macsiyada ka sabray leen barwaaqada lafteedu qofku ma bigo uu ka bixi karaan waxa lagu abaal marin amalkay sameeyeen kii ugu fiicnaa ajirgiisa la siin amalihiisii oo dhan isu wada keen kii ugu wanaagsanaa ajri abaalasi amalkiisa oo dhan ka ugu wanaagsan baa laga abaal marin way oo ruux markuu eelo tawxiid yahay amalkiisa oo dhan waa maqbool way sidii sabab ma indakum waxa Alla agtiin yanfadu dhamaan wama indallahi Alla waxa agtiisana baaqi kii baaqi oo joogta way wala najiyanna waan abaal marinayna bu Alla leeyahay الذين كوا صبروا صبرا وأتكايستي لباتهذا وأتكايستي مع سيادة كأتكايستي أجرهم أجر ودي بأحسن ما شيء كأقوين أكسن بالقوة بالمرين كانوا يعملون كوا عمل فلاح عمل كودي كأقوين أكسن يا أعماش هذا ونلقى بالمرين من عمل قفتي عمل فلا صالحا عمل ونأكسن قف كاسو من ذكرين قف لبأه وأنفاء روح دمراء والحال هو يسقون مؤمن يهي فلنحيينه ونولينينا حياتنا للطيبة وناكسا ولنجزينهم وكعب المرينين أجلهم أجل قولي يحسن ما شيك وناكسا كانوا أهل يعملون كوا عمل فلا عملك صالح إن بدن بأن برارشيني أن يكون لوجه الله سوء شرك وغن بدقلو وأن يكون على طريقة النبي الله سوء بدعاء وغن بدقلو وأن البدعية شرك من نسوء قلن عملك صالح مركو صالح نقض انت يربى لك أقبل واحد وحا رقي هوا ينكو نوي سميه رقي الضمر مكلا سريان حق بني آدم لماذا حق عبادة يا إسلامك وها اسكم شغلك اليوم بأوكلا بدلا او قبل نقول كيدا يا عرورت هذا يا زوج كيدا إني أقاسم تكليا لك ربا ننكو لو حال لك ربا إنو مصارفتي يا قرقي يا وحي كان شغلك بأوكلا دون سيدك نوي سميه لكن ده وقت يبدأ واحد دعه إنه نكر هيك يكون في اللاواي كمان ده دم بيوب حمر كه حجاب كده يضاق قبته دم بيسوق وتر لكن هذه نن أي هاي ستأود ده على سيد اللوخد ميول لكن وش ميهن من عمل قف في عمل فلا صالح عن عمل وناكسا ومن ذكر لبعه وأنثى ددجة وهو يسون مؤمن مؤمنة فلا نحيينه ونولين إن حياته نلر طيبة وناكس نلرش طيبة إيه waxa weeye dad fara badan oo muuminiin oo xogay nolosha ku adag tabada waa qanaacada qanaacada way wixii waxa ay haystaan ku qanaacsan ku faraxsan walbaad bama hayo nolol maalmeedkoodu iska raadsan wal wax uu baari ma hayo salaadiisu iska tukan waa iska faraxsan u fiirso qofka muuminki walbaar ma hayo nolosha wanaag waa qanaacada iyo rizq xalaal ah intaas la siinay waa nolol fiican weyn nabi ilaah muhammad wuxuu yiri qofkii muslima oo wax ku filan allah siiyo waa nolol maalmeedka wax ku filan Alla siiyo adduunka oo dhan baa loo dhameystiray wax ku filan qofka muuminka markuu nolol maalmeedkiisa haysto wax kama qani ma jiro waa nolol dayima wala najiyannahum wa an ku abaal marin wala najiyannahum wa an ku abaal marin ajrahum ajr goodi bi ahsani ma shay kiisa wanaaga badan kaanu ahay yacmaluna kuwa amal fala fa idha qara'ta alqur'ana nabiga Alla la hadlay alayhi salatu wasalam farintan inaga li noo soo gudbay quraanka markaad akhri rabto fastaciid magan gal بالله ألا من الشيطان شيطان كان مجان الرجيم وملعونة فعنا الرجيمية إنه شيطانك له شيطانك سلطان أود على الذين كوا أود له آمنوا منهم وعلى ربهم رب قادنا يتوكلون تلصعتي قرآن مركز أغريه ربطه حوي علماء قارب عيني وإذا قرأت القرآن مركز قرآن كذب ما يسوع دبدي سعود بالله سيره هذين ما أصيرا عربي ذو حري إذا ظرف لما يستقبل بالي ظرفك وحى صوص على يوم مستقبليها قرآن كينا تغرير ثبته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هرتله وإذا قرأت القرآن قرآن كان ملكا أغرير ثبته فاستعد مجنقل بالله ألا من الشيطان كان كمجنقل الرجيم وملعونك ملكا وحد وقم مجنقل الشيطان وكوى سواس ملكا قرآن كبالله فير فيرين تفسيرين لهاي معنيه سيأضوح لهاي يكاوى سواس وقلبك أقوم إليك لقين ملكا الشيطان كواحد تبردران وملكا الله لقنا ودقلو الشيطان مرولها بني آدم كأفكا وكلا كهالي إن أذكى عجيس الله ربا لكن شيطان كشيطان قرصونها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كافل بس حقاس وكل عيابه وأنا مركز القرآن كأخري ربتوي
marka fiicul amr ba meesal ka in fasuud balay fasuud balay a'uudu baad isticmaali marka fiicul mudari baad isticmaali a'uudu billah marka shaydaanku awood u male muuminiinta inuu shaydaanka leysa lahu masuulaan sultaanul awood uu ku meel mariyo ala ladina ku aamanu muumino qofku marku muumin dhab yahay oo aalihiisa ku xidhan shaydaanku waxba kama tari karo waala rabbihim rabbigoodna iyo tawakkaluna tala saartay inama sultaanuhu xujadiisi awoodiisu ala ladina ku way tawallawnahu ka saaxib dhigtay ka hoggaamiya dhigtay waladina ku wayhum iyagu mushrikuuna la wadaajiya bihi shaydaanka alla la wadaajiya way oo shaydaanka caabuda waxa way ku awooda u leeyahay waa dadka aan daaca lahayn way qofku markuu la ilaaha illa muhammad rasuulullah ilaahdo haduuna daacaysanin shaydaanka meel marino waa roob iyo ruuxiifuhu meel ku daay oo dib dambe una roob ugu diin maxaa ka soo baxaya la ilaaha illa huwa yiri man daacaysanin khalas waxa way uu ka baxay way uu ka bixi markaa uu ka bixi way inama sultaanuhu awoodiisa iyo xujadiisu ala ladina huwa yatawallawnahu kawali dhigtay hoggaamiyay ka dhigtayno hadalkiisii bay raaceen والذين كووا ويهم يجو مشركون وشريج به شيطان كالله وشريج له لوذاتي شيطان بعبديا أو وح شيطان أدري بعبديا وإذا بدلنا مكان بدلوا آية آية مكان آية آية كلام أشهد وإنت آية لنا سخ آية كلام أشهد للصادق والله الله أعلم وجه بما ينزل وح سود الجن ومعترض أنت هسي قالوا حي لهذين إنما أنت أذق النبي الله محمد مفترن يقول النبي أمي قاننا بين أبور تاتهي بكالو حلي بالأكثرهم بذكور لا يعلمون وحوبة قرن مهيا وحلا وحي قرن مالي نسخ هو وحجرة ديني يوري دين تم هو وحجرة مركا نسخ وحوي وقتك لتشوغو آياد عنان تالي سودتين آياد دي مركا والا نسخ وآياد كالي يالودتين مركا نسخ شيقي لنسخ وحلا سيمن إلغو نسخ وحكاد بيار إلغو نسخ wax ka dibadan in lagu nasaxo nasaxu waa wax alla xukumaayo marba heerka la marayo yaa lagu soo dejinaya quraanka waxyaabo badan oo in la nasaxo ay ahayn yu alla inaga nasaxaya oo lagu dhaqmi kareen waqtiyal qaar koon marka waxa yiraahdeen waxaanu nabi maxamed sheegayo meelahan buu ka soo bartay waa wax jiraba ma aha maxaa yeeli maxaa isbeddelkan faraha badan waa maxay wiila bedelna marka bedelo ayatan ayad makaana ayatin ayad kala meeshay والله ألا نعلم ووجهه بما ينزل وحسود دجينا أنت جملة معترضة علينا إذا ذا الجواب تدي وقالوا ذوين قالوا حي له ذين إنما أنت أدق وحاتهاي مفترن بين أبورتهاي ألا وحلي بل بين أبورتهاي هي أكثره بدو كود ما لا يعلمون وحبب أقيم به قلوا حاتي لأنه الله محمد نزله القرآن كوحات دجي روح القدس ملك جبريل من ربك ربك حديثه كالسود دجي بالحق رن حالو كدهان يحيى ما قران كلو سو دجيجي ليثبت الذين كو ان لسغو امنوا مؤمنو بحق لو سغو وهدن هنوم بو كسو دغاي وبشرى بشاره للمسلمين مسلمين توال وهدى وبشرى وحي كعطفتا ليثبت داي كعطفتا وها لا سو دغاي قرانك او كيناي او ادي كو كيناي روح القدس ملك جبريل حدا لو كا كيناي حكمته كو جيبتانا وها وهي كو مؤمنين تي ان ايمانك كسغنادان او قرانك دوحان قرآن كمعنيه سمر كأركان كسر نادان يهانون عد الله عدي صور راعيسة يبشارين مسلمين الله بشارين روحاتنا نزله واحد دجيء ولسه دج قرآن كروح القدس ملك جبريل من ربك ربك حديثه كلا سه دج بالحق فن حاله كل هنيه محله سه دج ليثبت إنه الصبح قرآنكم الذين كوا آمنوا من وجه حق كسر نادان يهودا هانون يبشر بشارة للمسلمين مسلمين توي quraanku marka waa hudaan yahay wax kale ha u dhaliishan marka aad la caabudayso quraanka iyo xadiiska kala soo dhexba dad waxa jira intay fikrad iyagu aaminaan oo keenan quraanka u geynaya quraanka bay marka intay soo jiidaan iyo quraanka taxriifinaya si fikradoodu u waafaqo waxaad adu waxa tira qalbigaaga quraanka u geeyay xadiiska isa iyaga ka soo dhadago ka soo xadiidadaada quraanka ku saleysanata way walagadna calamu waxaan ognahay buu alla yiri annahum mushrikuutu yaquluna inay dhihi inama yuallimuhu muhammad waxaa baray waxaanu sheegayo basharu dad baa baray markaa la wuxuu leeyahay lisaanu ladi kii luqadiisu yilxiduuna ilayhi ay u leexinayaan oo uu baray ay leeyihiin acjami waa acjami ba wahada kana nabigu aqriyayaan lisaanu luqawi carabiyyun oo carabi mubiinun oo waadixu macnaheedu cad yahay luqada carabigu waa luqada adduunka ugu dhib yar ee ugu macno badan way
luqada ugu wanaagsan way markii kulli la isu wada keeno marka waxay ku yiraahdeen nin adoon ah Jibriil ila Nasrani ah najaraha wax dhidhis jiray oo qol lahayd yuu nabigu dewaan nin diin ka soo baxay intuu u tago yuu wax u sheegsheegi jiray oo uu hanuuni jiray wax u sheegi jiray ninkaas Jibriil aabare bay adoonkaas aabare bay isma bal haba waxa nabiga Ilaahay Muhammad aqri waa luqada carabiga ninkaas waa nin ajab ah Ruum iyo Faaris ka yimid way walaqad naclamu waxaan ognahay buuri alle أنهم يقولون إن يده إنما يعلمه وحبر محمد بشار ضبابر وابن لسان الذي في عرب كيس اللقديسة يلحدون إليه أي أولي حين يانوا إليه كاسابر أعجمي عجم وي اللقديس وهذا كانون لسان لغوي عربي عربي مبين عضو واضح معنى واضح إن الذين كوا لا يؤمنون عن رمين بآيات الله إله أيده سعن رمين لا يهديهم الله الله مهنونيه ولهم حاوس من هذا عذاب العذاب أليم وكلن لكم مركو آيات بينيو حق الشيطان كبوسي صعن آيات مركو بينيو لكن روح قلب جيس مركو سافيا حق ضيها إلهي هنون كيكوهدين لكن قفك الشك يوسواس دو كتيرو وكفك هذا قفك هذا هنون سيدنا كالوحاء مدن عجمي بابر إذا داد كينا داد آدو فربنا بعدها داد إلهي باسيدن يلي ترى ننكنو ilaahi ba sidan yiri iyo rasuulka sidan yiri bubaleeyo diintii hore ilaahaysanay uba ka tagay bay kuleeyeen meel kale waxa ka keenay wahaabi iyo meel kale yuu ka keenay waa sidaas oo kale wax ka fogaa moodi allah wuxuu leeyahay innal ladina kuwa la yu'minuna an rumaynin bi ayati llahi ilaahi aydihis la yahdihim allah mahanuniyo markii shakiba ku jiro ama jahdi ku jiro allah mahanuniyo ma soo hadeeyo walahum waxa usugnaaday adaabul adab alimun oo kulul haday sa ku dhintaan jawaabti baa laga jawaabi marka adoon baa baraydin yaa laga jawaabi inama yaftari kadiba been waxa abuurta alladina kuwa la yu'minuna an rumayn bi ayati llahi ilahi ayyidhis wa ulaika kuwasin humul kadibuna iyaga beenala nabiyullahi muhammad ma been abuuranina kuwa been abuurtaay wa beenala yaasha yaa been abuurta nabiyullahi muhammadna markuu dhashay fun baa lagu ogaa afarta kiisana u dhex joogay iyaga dhex joogay maxamed uu amin bay u yaqiinay waligi wax beena lagu ma aray waligi wax dhalinyarana ma lagu ma aray bari uu adi raacay oo xada qaar xira ageeda ku raacay oo nin wada joogay buuro wad bal magaalada baan tagay adiga si dhaw meel aroos laga ciyaarayo maqlay inuu ku yar leexdu damcay waaba dhacayba uma suuroobin waa bergi uu barkay isagoo meeshii jiif markii kacbada la dhisay isagoo shan iyo toban jira qabiil qabiil baa loo dhisay adeerka abbas baa yiri intaad guntiga iska furto oo tunka saarato dhagax iska xijiyay buu yidhi markuu guntiga iska furay waba dhacay nabiga oo dharkayga ii keenay weligi waxa lagu ma arag dhalinyaranimo iyo midna lagu ma arag been lagu ma arag waa maxamed lamiin way markii xajirul aswadka ay ku murmeen qolow walba anaga dhigtiri ee kaacbada la dhisay waxay ku heshiyeen babu salaam xagan safiya marwa ninka ka soo gala ruux u horeeyo ka soo galay inu ka xakim dhigano isaga soo galay nabi ilaah maxay wallahi ka waan aamin baan kulli way wada aamineen markaasuu mar soo qaada buu yidhi xajirul soo tibaa la dul dhigay qabiil walow dhilac qabuu yidhi intuu fuulay buu isagu gacantiisa ku dhigay nabi ilaah maxamed kaleey salaatu wasalaam marka nabigu saas u ahaa inama yaftariyal kadiba beenta waxaa abuura alladina kuwa la yu'minuna an rumayna bi ayati llahi ilaahi aadihis wa ulaika kuwasinhum iyaga alkaadibuna beenaalayaal من كفر قفتي قالوبة بالله ألا كقالوبة من بعد إيمانه إيمان كيس كذب إلا من مي أكره اللغو قصبي وقلبه قلب جيس مطمئن وكوحة سلن يهب فعليهم غضب وعليهم غضب على دش وضع على يا دش وضع جوابتي واسدة كدن بعد جوابتك كنت سنعي قفتي قالوبة انتو مؤمن نغضي كذب إلا قفتي اللغو قصبا مي قلب جيس مطمئن بالإيمان يهي فعليهم غضب كواساس ولكن من شرحه قفكي أفره بالكفر قال لماذا سيدنا قلبك أفره فعليهم تشهد غضب العرى من الله لك هاتين ولهم عوصوا بنا ذي عذاب العذاب عليم نوين عمار بن ياسر إيه هو يدي سمية إيه أبيه ياسر يالله سوقفتين مركا رقف ربنا بعد ذي لقراع شري عمار هو يدي انت لبدا يدى اللغوض لبدا نفلقوك على حري يحق قال لوك لشي حبنتي تارن كان ورن بالا قلين عمار بالا قراعي مرك مركاس هال يدي نبي محمد كقالو بيدهو عي وافلقاده مركاسو سيدي
aad buu walbahaaro nabigu u yimid ya rasuulullaahi ka warbuur saasa dhacday qalbiga ka warbuur aad baan u xasilloonaa buu haday kugu ciliyaan hadana ku cilibuu marka qofkii lagu qasbo gaalnimada qofkii lagu qasbo waxa weeye hadii naftiisa dil uga yaabo oo seen laakiin waxyaabo aan qasab laga ogolimaa jir waxyaabo aan qalda ka suuroobi kareen hadii qof muumin dil u yiraahdo ama sineysa lagu yiraahdo waxyaabo aan qalda ka suuroobi kareen hayeeli naftaada oo dhan hadana ma cadaalika kalaftiisa waxa ka sii fadli badan qofka adkaysa nin saxaabi aba reer rum qafashay nin saxaabi ah ya reer rum qafashay markaasaa wuxuu yiri ee nasaarada qaado ee boqortooyadeena waa ila yeelan haddaad waxaad haysi adduunka wax jira wax arab ah soo dhal la isiyo ka yeeli mahay ku yiri markaasaa inta meel la saaray oo meel la saaro lagu xiray lagu ganganay warmihi hortiisa ku dhudhufsay hortiisa ku dhudhufsay waa laga soo dajiyay intuu qoslay maxaad leedahay baa la yiri ma qaadan nasaar maybuur waxa la kariyay dheri kulul oo naxaas oo la kululeeyay yaanta ruux kale oo la soo qabtay lagu tuuray yaa la yiri ma qaadan maybuur markii majaniiqdii la saaray baashi tuuraysay yuu ooyay war maxaad loo ooyibuur waxaan loo ooyibuur naf kaliya baa iga dhimanay timahayga in leego nafa inaan leeyahay yaa ku fiicnaan lahaa wuu soo dajiyay wuxuu yidhi waan ku sii dayne madax iga dhunko waayahay intan asiiriinta soo qafaalato dhan sii wada daa waayahay buu madaxu ka dhunkana intii oo dhan waa la sii daayay cumar bin khadaab baa loo tagay cumar bin khadaab wuxuu yidhi waxaa xaqa qof waliba inuu ninka madaxiisa dhunkado marka macnaha waxaa ka fiican ka fadli badan qofka yeela hadalkooda way u banaan tahay laakiin qofka diido adkaysa ka sii cajab badan bilaal bin rabax markii la garaacay inta dhagax halka laga dhigo qorax la dhigay أحد بولها واحد ده لهاي الميلي من كفر قفكي كجالو بالله ألا من بعد إيمانه إيمان كيس كذب إلا من مو يأكرها لغو قصبي وقلبه قلب جيسون مطمئن أكو حسن ليه بالإيمان فعليهم غضب عداء ولكن من شرح قفكي فرة بالكفر قال ماذا سيدنا قلبك أفرة فعليهم تشوذ غضب عداء ومن الله ألا كهاتي ولهم حواه عذاب العذاب عديم نوين ذلك عذاب كاسي حقوك إيماني baanum yagu istahabul hayata dunya noloshan gaaban bay ka doorseen oo ka jeclaadeen calal aakhirati wa anallaha allana la yahdi mahanooniyo alqawma qom alkaafirin oo gaala adabka maxay ku muteen noloshii adduunka iyo aakhiro iyo adduunka doorteen noloshii adduunka ay doorteen oo adduun bay u geeyeen aakhirayaan aakhira ma yahay dunya loo shaqeynin meesha ma taal dunku waa laga shaqeeyaan waa waajib inaad shaqeyso oo aad wax soo saar yeelato muuminiinta ugu gargaarto ibaadi in qof shaqada adduunka ka shaqeysanayso markaad muumin tahay muuminiinta adigu gargaaro jihaadka aad ku galiyo naftada ka ilaali su'aasha ka ilaali waa la rabaa dunida in laga shaqeeyo ee waa in aakhira faraha laga qaado way waxa la eedeynayaan dalika adabkaasi daanahum sabab annahum yagu istahabul hayata dunya noloshaan gaaban bay doorteen oo ka jeclaadeen calal aakhirati aakhiro wa anallaha allana la yahdi mahanuniyo alqawm qawm alkaafirin oo gaala ulaayka kuwa gaaladii oo aakhira adduunka ka doortay alladiina kuwa yadaba allahu alla daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda iyo wasamcihim maqalkooda wa afsaarihim aragooda ulaayku kaasina humul qaafiluuna kuwa halmaansan wey qalbigoodii buu daboolay waxba geli maayo qalbigooda waxba geli maayo maqalkoodii baa la daboolay xaqa maqli maayaan hadday doonaan dhagahayba ka furaysan ma maqlayaan indhahoodii baa la daboolay xaqa ma arkay indhahan lama daboolin laakiin xaqi ma arkayaan dhina xaqu jira ma arkaa kuwa noocaasi dawa kuwa halmaansa waa qaafiliin wey qalbiga muuminka waxbaa gala waxna kama baxaan xaqaa gala kama baxaan qalbiga munaafiqa dabadu ka duleelaayo wixii galaba xagga dambu ka sii dayn qalbina wuu duuduuban yahay waa gaalka waxbaba geli maayaanba marka horeba waa daboolan yahay allah wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa yatabac allahu alla dabacdu waa khatinkan alla daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkooda وسمعهم مقل كود او حق مقل مايان وابصارهم ارغود وخبا اركي مايان اولئك هم الغافلون كو هل ما سنوي لا جرم حق وحا وماشي سومالي دنبي غا راعي ما هي وين لا جرم دنبي وحا لهي ما كاري حتى يف سومالي لو بدلو وحان دنبي كا راعي نوي لا جرم حق وحا انهم يغ في الاخره اخره هم يغ كلغود الخاسرون كو خسارينين تاسا حق ضمير فصل با لكن واحد ضمير فصل ليدا أنهم إن يسمى هذه هم تضمير الفصل بالليل
waxa weeye xasir buu keenay kaliigood ba khaasirina way la jarama xaq waxa uun dambi ka raacayni annahum iyagu fil aakhirati aakhiro hum iyagu kaliigood al khaasiruna ku khasaarinayeen thumma inna rabbaka rabbiga nabiyullahi muhammad oo lil ladina ku yahajiru hijrooday in baad ma futinu intii la fidnay kadib thumma jahadu dagaalamay oo ku soo biiray islaamka wasabaru sabray inna rabbaka rabbiga min baadiha fidnada dabadeed laqafuru ka dhaafay raxiima qoladan waxa way qoladii makkah ku hadhay markay saxaabadu hijrooyeen qoladii makkah ku hadhay oo muddo la rafaadiyay oo diinta in laga saaro la damcay oo wax walba lagu sameeyay oo ilaahay fursad iyo ka soo baxsaday oo islaamka ku soo biiray caasimada islaamka yimid oo markaa jihaadki wax ka galay waa kuwii makkah ku hadhay muslimiinta ahaa ee markii dambe ilaahay hiidaydi u sahlay ee nabiga u yimid waa kuwa kuwa la sheegay marka dibka hore ee geysteen fidnada soo martay waxba yeelmayso asxaabadu bay lamid noqonayaan fuma inna rabbaka rabbiga lil ladina ku yahajiru hijrooday min baad ma futinu intii la imtixaanay la fidnay kadib fuma jahadu dagaalamay wasabaru sabray oo dhibaatadii u adkaysay inna rabbaka rabbiga min baadha fidnada kadib la ghafuru ka u dhaafi way raximun wa xarisa way marka qof waliba diintiisa inuu la cararo yaa la doonayaa way in lagu qabmeeshi hadii lagu qasbayo inaad dhibaato geysato oo xumaan u kacdo waligaa aad soo gelin iskaga tagway wallahi subhanahu